وقت وعن كلهم وعن داود يال كسر وهذا أخبارات كي وجودن بيه بقين يوتيوب كوقت هذا وكلا أتكدا وين جرتين وعن ذي كوسو قد بيا حال ذي وجودن بيه دل كأرمها سياسة أمن جاء أرمها الصومالي ده يه أن ورك كلا إلاس عنود أو أه ورك أجوه وين عن إيش أكو هينه إيش أنا كو هيني سد حذي بلاد إلا صور عفاي حقيه ورك يوجودن بينا عن ذي كوسو قد بيني داود يال أن أربحين تن حيس جاره إلى ذا هاي وحنا نقول دونتا مركو هراء وحنا نقول بلاوي دونا دقال مركاسي أدوحيوغن أو كدعي جيهادا قلبات مغالا دلاس عانود إذن كا إسي سي أيا كتشوابي وير علوس أو إذن كا إس أنم أي سو قادين إيو قرشي إيو كدونيين إني كوقف سادان ديغان كا ليرهدو روحيونش أو قرشي هو أها إن إذن كا إسي سي الوجو بيو أو لغا قف سادو waxayna u egtahay istaraatiijiyad cusub oo ay doonayeen in ciidanka SNM ay deegaankaasi kula wareegaan maadaama emeelihi kale ay sida weyn la isugu horfadhiyay oo dagaal inuu ka dhaco laga baqdin qabay ay ka soo wareegteen oo dhuuxyo shaqankiisa ay soo aadeen wuxuuna qorshe u ahaa inay bal isku dayaan in ciidanka SSC inay is iloobo inay in kale kadibna ay halkaasii la wareegaan balse uma suurtagelin ciidanka SSC ayaa jawaab xoogan ka bixiyay وربحين تاس أوفا فاسن قيب تدنبا يان كلو وداغي دوناي بلسان مركان وحان دوني يان يعني اسلاد داوان نو موقال اد وحي سبادان او لغو صوب بانديجي ان قاب كا ان عدايميه درونيس كا لغو قبته يعني ان درونيس كا عال عاديين با وحا ووتا ميموري وكو قادو ان موقال لده يو ان سوورده مركا ميل لود دير يو وا درونيس كا ان سوورده قادو een maalmo ka horna wakiil soo riday oo ciidanka SSC ay soo riday hadaba cadeymihii lagu helay iyo cadeymihii ee jabhada argagixisada SNM ay qaadiyeen ayaa la soo bandhigay odayaasha 30 gudiga 33 ah ayaana soo bandhigay bal aan isla daawano waxeebihii ku jiray droneskaas ee waa drone tagaysay weeye wallahi barakaatu aan halkan waxaan idin kula wadaagaynaa oo aan ka soo gudbinaynaa xog xogtaas oo ku saabsan drone kuwa ay military isticmaalaan oo ay soo dirtay maamulka SNM Muuse Biixi uu ka yahay uu hoggaaminayo ku waxyeeleeyaan shacabka iyo dadka reer sool SSC ee xaqudirka ah ee daroonkaas oo la soo riday oo ciidamada shacabka ee difaacaya ay soo rideen 28 bisha 4-aad 2023-da ee soona gashay galab waqtiga 5 galabnimo ay soo rideen daroonkaas oo ay soo gaadhay oo ay gacantooda soo gashay maamulka SNM 26/3/2023 oo laguna sameeyay dalka Chinaha ciddii keentay iyo ciddii soo iibisay iyo dariiqay soo martayna mar kale ayaanu ka shibi doonaa insha Allah waxaan loo adeegsanayay daroonka waxa loo adeegsanayay in lagu basaaso oo ay sahamiso meelaha ay duqeynayso ee shacabka SSC degan yahay dhulkii wax yeelaysay hore aan u sheegnay inay wax yeelaysay masaajidada cusbitaalada meelaha ganacsiga iyo magaalada gudaheeda oo aad loo duqeeyay waa baashii hagaysay duqeynta magaalada la duqeynayo waa daroonti hagaysay weeye marka waxayna wax yeeshay goobihii dadka raayintii deganaayo dhan bay wax yeeshay oo iyada ayaa ku sahaminaysay oo ku hagaysay meelaha madaaficdu ay ku soo dhacayso ayay hoggaaminaysay sawirkeeduna waa kaas oo waad aragtaan marka waxaan caalamka u sheegaynaa iyo maartay dadka xuquuqda bini'aadamka u dooda iyo maartay
international community waxaan sheegaynaa in ay waxyaabaha ay dhinac walba doonayaan maamulka asnaam wax ka yeelayo ama dariiq kasta oo wax yeelayn karo inuu adeegsado oo shacabka SSC ku wax yeelayn karo dhan inuu adeegsado inay doonayaan oo dariiq walba marayaan ayaan in la wadaagayna insha Allah ta'ala. Droontan waa droontii ay adeegsan jireen ciidamada soo duulay ciidanka Soomaaliland. Waxaa magaceeda la dhahaa DJI Matrix Sarkisen. Waana nooca ma aragtay wax qaadi kara. Marka caadiyan marka la eego droonta noocan ah waxay qaadi kartaa ilaa iyo 9 kilogram. Waxayna jari kartaa xawaare 23 ma aragtay bay ku socon kartaa ilbiriqsigii 23 minit ayay jari kartaa. duul aad u socon karta halkii ilbiriqsi waxyaalaha leedahay waxaa ka mid ah bahalkan oo la dhaho drop bin-ku waxbu qaadi karaa waliba meelahan ayaa furma waxaa dhaha drop bin af wuxuu leeyahay 1, 2, 3, 4 saad arkaysaan ilaa 5 marka drop bin-kan gaar baa loogu soo xidhay mid ay leedahay maanu ahayn waxaa kaloo ku rakiban kaamarada noocan ah 8K ah kaamaradan waxay kaloo leedahay wax la yidhaahdo thermal habeenkii dareemi karta maaragtay dhaqdhaqaaqa dadka iyo socodka waxay kaloo leedahay waa night vision way leedahay habeenkii si fiican bay maaragtay u arki kartaa oo xuduubi kartaa waxyaalaha kale leedahay GPS bay leedahay accuracy meesha wax kasoo qaadayso si sax ah uga soo qaadaysa ilaa 1 mitir oo kale ayay khaldi kartaa marmarka qaar antennooyin loo rakibay leedahay lafteedu baateriyada ku rakiban waa 2 dhinacyada ka gala halkan iyo halkan ka gala 2 baateri ayay leedahay waa kuwaas waxaa kaloo jira baateri kale oo isna maaragtay gudaha lagaga rakibo waxay kaloo leedahay marka baateriyadeeda culayskeeda marka la isku geeyo xoogaa bay noqonayaan baasha gebigeeda waa ilaa 9 kilo marka la isku wada daro wixii oo dhan ilaa intay qaadi karto waxayna ku shaqeyn karaan ilaa iyo 4 saacadood iyo bad weya dabkoodu xiriira laakiin iyadu 15 daqiiqadood ayay hawada ku jiri kartaa maadaama ay jirto dabayl iyo maaragtay hawadii iyo graffiti iyo wixii ay jiraan battery built in ayaa jira ku dhisan sensoriskeeda iyo wixeeduna way maaragtay u dhameystiran yihiin waxay kaloo isticmaali karaan delivery-ga waxyaalaha lagu geygeyn kara meelo inta lagu xiro gacankan gaarba loo soo iibiyay saddex habeen kaliya wax lagu duubay habeenadii way og yihiin iyaguba maaragtay hadda way daawanayaan saddex habeenun bay isticmaaleen xogtoodii waa anagii ka qaadnay xogti memory card-ka waxay ku jirtaa video-ga qaybta dambe marka saddex habeen bay wax ku duubeen kaamaradan laakiin habeen maalinta kale waxay isticmaali jireen oo isticmaali jireen basaasnimada xilliga maalintii ah baalasheedu waa 4 waxay kaloo leedahay sensoriska noocan ah sensoris yaryar bay leedahay dhinacyada kaga yaala sensoriskaas waxay u fududeeyaan inay safe landing samayso oo haddii ay maaragtay culays u qabsado oo kale iyo haddii baalasha wax ka gaadhaan oo kale iyo inay soo degto marka ciidamadu markay arkeen way xabadeeyeen baalba wax ka gaadheen droontu sideedana haddii balance ma yeelato dadku waa iska qiyaasayaan laakiin balance waa ka lumay balance maruu ka lumayna sensoriskan waxay ogolaadeen inay soo degeen maalinta waxyaalaha kale haystay waxay ahayd baateriyada oo dabkoodu aanu fiicnayn baateriga dabkiisu ma fiicnayn operating battery-ga markaas maanu wanaagsanayn marka hadda haddii alla idmo hawlo kale badan baan ku wadnaa xogtiina waan ka saarnay ay hayeen waxaanu rabnaa haddii alla idmo in qalabkeedii inta ka dhimana la raadiyo oo maaragtay dib ciidamadu soo adeegsadaan maadaama iyagu hadda haystaan qalabka intii kale maadaama muqaalad badan la duubay ay toogtay muqaalada la hadaysaan mise dadkooda la wadaagsaan muqaalada inta maaragtay xogta muhiimka ah oo dhan waxa isticmaalaya maaragtay khaatumo iyo SSC uma soo bandhigi doono dadka laakiin waxaa soo bandhigi doonaa meelaha ay ka kici jirtay gooj cadde iyo meelaha ay ku haysteen oo cadeymihii ah oo ciidamadooda dhexdoodii ah baan soo bandhigi doonaa iyo inay iyagu haysteen iyo gurigooda inay ku degaysay waa soo bandhigi doonaa laakiin cadeyn oo tahay ayaga way inkireen oo maan habeenkii soo dhacday waxa dhana ma balihiin marka xulada waxaan ahaynaa iyada laftirkeeda ku degaysay gooj cadeyn ha iyadoo gooj cadde ku degaysay videoska qaybta hadda ugu soo horeysa ayay ku jirtaa waana arki doontaan haddii alla idmo iyagoo ma aragtay isticmaalaya ciidamada xaqudirarka ay ku guuleystay inay soo qabtaan droontii lagu xasuuqayay shacabkooda kuwaasaan u mahadnaqayaa allah idin barakeeyo waad guulaysateen sida aad hawada waa guulaysateen bad dhulkana insha allah waa guulaysateen waa guunaysanaysaan waxaan ku bogaadinayaa shacabka SSC waad arkaysaan halka cadaawadda musabbixi joogto
إنه عير يدل بيسكديو إنه دقوا حيا لايو وأنا تقولي ستين إن شاء الله وأنا تقولي سنة سن درون تنو تارجت كوجب دنا وحوا ها إنه بيكسرته إسبتال الله يوم يلاه داون تاون كا خاصة وح تارجت وها إسبتال الله قبلك سيدنا نقول أمسين هاي يجوا حي بيكسنا يا جوبه وشعب كوبدني هاي الحمد لله لكن وحرية ودي بيني عيدا ماذا شعب كأساس حق ودر كأه وحد أركيسان إن إمانت الله صواب بندقي وحقبت كودي هري وحلا وقف تجديد في دجالك يا شعب كنا كوجرا عين والله صواب بندقي إيمان كنا وحلا صواب بندقي ديارده هدران كأه إنتي دجالك اللي قلت لي أي دونتين إن شاء الله وحنفتشيننا وقت يربع كهري سفينتي لجس سفين لهديجا ندن وأنا أقول سنينا آدي آد بدم